Rockets is the best video production giant. Please subscribe. Aqal kaga gortan maqlan ibasho yaaye jifiyo hurdaba wan ka goay ife gogoshiye abinki adoo yar fog ban unuk arkay umagagu mel durug sambu iga hirayaye. Hadalkaaga gortan maqlan ibasho yaaye jifiyo hurdaba wan ka goay ife gogoshiye abinki adoo iga fog ban eedo karkay umagagu mel durug sambu iga hirayaye. Marka diga hayanta anashadi ahawli itimiye imigiyo qorshiyad saxda sega hilinkiye onnolo shuher kan larrabay akago hos maraye imilo inkago dambaan akwe hirgelinaye. Marka diga hayanta anashadi ahawli itimiye amigiyo qorshiyad saxda sega hilinkiye onnolo shuher kan larrabay akago hos maraye imiloyinkago dambaan akwe hirgelinaye. DJ Rockets is the best video program. Asa wahagan tabiyo adala dadiye adiya dadi si sambogiyo labta ko hayaye ablahana adho keliyaban unku bagaye tumarkiya hawin ko damban kuku hilma amaye. Asa wahagan tabiyo adala dadiye adiya dadi si sambogiyo labta ko hayaye ablahana adho keliyaban. DJ Rockets is the best video production giant. Today subscribe. Marka diga hayanta anashadi ahawli itimiye imigiyo qorshiyad saxda sega hilinkiye onnolo shuher kan larrabay akago hos maraye imilo inkago dambaan akwe hirgelinaye.